القاعي شباب إيه القاعدة وحال لا يدرسني شيء جا أرنت هاي إذا عالم كوحي آت كجدون السن وحوق قال بوي هي ونكون جودين وبتكون جول ترى يسبتين عدا عاد ولا هذا الكلج الإنسان إيه ولا هذا الكلام هذين الإنسان إيه عاد نبدأ كره هذين الإنسان وعدي آت لهذين وين الجولات دق على ما يسوى أرجع حيسو لكن مرة ما يدورون دلك الجبل ده إس سي دجا نلاد دجا لما يه إلى عاد أرنتا بولتشيس كبحسان وعاد سيدا أي تايخون وقشيكتان واح كستو عاد كينتان إذا دي كروميسان سيابتشو وحانا نبادو كوي مكرتا و أي لبكا غان غان كرتا و إنا لقو أغان كرا قوفك هذا الكيس لحوينا سوالي لا سيدا يتوكي ما يوحيولي دقال كوان وضينا وحانا فيرايا دقالك أدوغو مودد عيد باكو تلي ود عيدي كو تلي ودنا هذا يا قدب كوباد وحن أركي ولها قورتي للسومالي لان وأنا وأنا أقول بحال الأولم تري بول الله هو يقول فوق أبودي الأولم تري الأولم تري عروتي يكو توكسن إما كيلو ياهي قولها فوق أبودي كا وما المهن كواري راي لاس عانود بين تقينا يا نمد لاس عانود بين وحكا قوانينا أرين تاسو حن واركاه إنه تهي أرين أه لاب لكا لوغانا كوما تاغني حدي اي وحكا قبان اي انا بدا لا سعانود اما اي كحو يهين وحاوي شان بلود اي اي اولو ماتي علاد لا سعانود اي دقال كا كو سعدا اي حسوق كدا عيا اي دباتا دا كتاغن انتا مدنا كما اي حدين وحانا اي كاقا حدين ان اي رالي كو نقدان اي كا عمسان ما انتا وحانو اركا تاسين اي تاي وحلقو قصلو بنا آذنة aanu qaadan karin waxaana leeyahay arinta iyada ee Soomaalidu waxay ku mahmahadaan libaaxni ganayno nigaladeyno kaalinta aad ka qaadateen bulshada gobolada SSC kama qarsoona way ogtay waxaana leeyahay magaca dadkaas inaad ilaah ku xiiqdaan oo aqligiina xuduud ku jiro aad iskaga dhameysaan oo waqti iskaga lumisaan maaha la idin kamana baahna qodobka marka aan ka gudbo muddadii dagaalku socday haduu wax dhacaan waxyaalo badan baa la ogaadaa waxa ka mid ah waxyaalaha la ogaado caqliga bulshooyinka uu quseeyo ay quseeyso dhibaatada dhacday waxaan arkay hadday siyaasi tahay hadday codkar tahay hadday cid caqli isbidaysa tahay meesha dhexe cid kasta oo ka mid ah waxay tasbiix ka dhigatay wax ka sheegida isimada gobolada SSC marka ugu horeysa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ay waa calyo afxumana colaadna wax ee nabadna ee colaadna wax kaagama tarto ee colaad kaagama tartay waxa leeyahay isimada iyadu waa isima dhaqan oo lagu abtirsado oo aan ahayn dadka hadda imaamadaha iyo koofiyadaha ka iibsada carwooyinka ee aan dhaqan hore lahayn waxaan leeyahay anigu aan u soo jeedin lahaa arintaasi waxaan kala fogaynahay inay keentaa ma jirto tan nabadda ay Soomaaliya ka hadasho ee ay tiraahdo nabad baan anagu qaadaynaa xabad baan joojinaynaa ilaa iyo madaxweynahooda ilaa iyo golahooda wasiirada ilaa baarlamaankooda ilaa shacabkoodu waxay caalamka u sheegeen cidda ay la dagaalamayaan ee la sacanood kula dagaalamayaan inay tahay ugu horeysa argagixiso oo ah alqaaci shabaab iyo alqaacida waxa la leeyahay sheegaya arinta iyada caalamka wixii aad kaga doonayseen wuxuu gaal buu u yahay waadna ku hungowdeen oo waad ku guul daraysateen cidda aad wada hadal kala gelisaan ee wada hadalka aad kala raadinaysaan ee aad nabadda ka raadinaysaana waa ciddii aad tiraahdeen way nalagula dagaalamaysa oo waa argagixiso laakiin marra ma idin odhan dadka gobolada SSC degaan nala dagaalamaya ilaa aad arinta bolotiis ka bixisaan oo aad sida ay tahay run uga sheegtaana wax kasta oo aad keentaan cidid ka rumaysan saaba jirto waxaana nabaddu ku iman kartaa oo ay dab kaga noqon kartaa oo inaan lagu ogaan karaa qofka hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya 18kii May wuxuu yiri dagaalka waanu wadaynaa waxaana filayaa dagaalka adigu ma wadid cid baa ku tiri wad ciddii ku tiri wadna ilaahay ku tiraahda joojin maysid waa goorma waa marka aad aragto
qasaaraha iyo guuldarada ugu dambeysa intaa waxa kaga gudbaya in dadka walaalaha ah ee deegaanka ee dhulka wada daaqaya ee shacabka waxaan arkaa in hadeer meelo kamida laga dhaxabuurayo xasarado waxa kamida qodob aan doonayay inaan saaku muhiimadiisa shacabada kaga hadlo dhinaca darsiyada waxaan maqlay kooxo maamulka iyo shacabkaba isugu jira oo oog iyo guumays oo aan xuduud kala lahayn la seerayaal baan u dhexdhigaynaa arrintaa waxaanu leenahay dadka wada ha joojiyeen waayo waxay u joojinayaan meel la wada leeyahay oo xoolo wada daaqaan baan seeraynayaa dhibkii ka yimaada cidda qaada keenta ayaa mas-uuliyaddeeda leh balse caqli xumadiinna markaad intaad degantihiin ee magaa seeraysaan ma dad baad rabtaan dhulkiinna inta seeraha inaad daaqdaan dhulkaasna waxaan leeyahay dhibaatada laga wado ha laga joojiyo haddii kale cawaaqu xumada cidda dayn weyda ayaa qaadi doonta waxaan kaga soo ururinayaa midnimada s s ee meesha bulshada s s ugu baaqayaa midnimadiinna iyo iskaashigiinna iyo taakulayntiinna iyo wax wada qabsigiinnu waa inuu noqdaa mid walbar jira oo sii labanlaabma waa inuu noqdaa waa inaad iska ilaalisaan goldalurooyinka iyo meelaha laydinka soo gelayo ugu dambayn waxaan xalay arkay xildhibaano iyo dad uu ka mid yahay oo beesha dhexa xildhibaan guruuji nin la yidhaahdo oo le waa nasiib darro mudaa sanaag beri bay doorasho ka qabatay wax lala yaabo lagu qoslo weeye horta sanaag beri ma joogtayaad mase lahayd caqligaagu ha shaqeeyo waxaana ku wariyaa sida aad ku socoto hadda ee shaydaanka iyo caqli xumadu kugu adeejisay inaad intii aad lahayd ee ilaahay kugu abuuray aad ku soo ururi doonto insha allah baan filayaa ama ay noqon doonta natiijadeedu waxaana u hambalyeynayaa doorashada sida nabadgelyada uga dhacday Puntland waxaana ugu hambalyeynayaa colaadda ka dhacda Puntland waa mid saameynteeda iyo dhibaatadeeda iyo wixii gaadhaaba ayna gaadheen iyagana waan ugu hambalyeynayaa wixii nacab u ahaana ee ka soo horjeeday ee doonaya in dagaal ka dhacana waxaan filayaa inay ku quusteen oo ilaahay ku guuldareeyey ugu dambayn waxaan ugu kula talinayaa isimada gobollada sool sanaag iyo cayn waxaana maqlayay beryahan warar sheegaya xamar bay martiqaad ka heleen dowladda federaalka isimada iyada taladaan ula leenahay oo inaan ula talinlaano xaq u leenahay waxaan leeyahay qodobka isaga ah ka fiirsada idinkiiyo guddida hoggaanka ee 33 ee gobollada s s waayo dagaalkaa 5 bilood u dhammaatay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waajibaadkii uu lahaa ee madaxweynenimo ama dowlad soomaaliyeed halkii caddayd ee uu xaqa u lahaa iskaba uu taagin waxa weeye waxaad mooddaa in wixiisa uu yahay ka raalli ahaansho uu ka raalli yahay ilaa uu mowqifkiisa caddeeyana anigu waxaabaydu kula tali lahaa martiqaadkiisana ha yeelina gogashiisana ha tegina waxaan maqlayay shalayto khamiistii wasiirka waxbarashada somalilan toorno oo golihii wasiiradooda iyo madaxweynuhu fadhiyeen codsi ka soo jeediyey in ardadii gobolka sool oo walba 54,000 iyo intaa ahayd maadaama aanay itixaan u fadhiisan karayn in looga soo qaado tii sannadkii hore oo la baasiyo ninbaa wuxuu arkay tuke laf meel taal ku wareegaya oo ka quusan waayey markaasuu yidhi lafta cabara qaaday ee madiine uga dambaysay tukaha tukow maan laawe maxaad kaga wareegaysaa war la ascaaroo 54,000 arday adigu aad ka hadlaysaa adada ibtixaan baan u bixinayaa maalintaad xasuuqa iyo dilka iyo guryahoodii ka barakicisay waxay galeen jaamacada milatari bay ku jiraan hana u hanqaltaa.